أفركون يصدح بقول وكل عاي كفرت الصومالية أفريقيا تنقف مهلا قياسنا لمشروع ضد اللوجس والشيء هل قف هتو كل عو وحلقة هل قف إنه طبعاً قف مش وتشوفه إنه مركلية تا ولا سامين حالات كل نولان كرام ما تشانس كقف كل جوب بعدين كرو أفر ساعة ضاق ولا ركوا إن لقيت ده وحي السياسة وقرقر كعافي مات لبضع دهموت وحكا سيتوبيا نحقا كشقين كرو كان نحقا كشقين كرو بابرت قرقر كيدك دك ولبضع دم بيسكي وقد بكران وحاور بحنا إذا صوتر يا كسو بحيان حنون كدعون كا أما سيدا صومالي وتقانا شبن بيوت كا وديغانا دا صومالي دا سيوين وقد لاعين لنا كونفرت صومالي وحاور دين تاي أفر يا كنتن قوف سيدا شكتاي هاي دا سيف دجلدرين لنا صومالان مقالة وچالي وحا daan ka laga helay konton qof sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland hadaba waxa aanu wareys la yeelanay oo su'aalo la xidhiidha xanuunkaasi wax ka weydiinay Canaan qabyo tiray oo kamida bahda caafimaadka ee ku nool magaalada Hargeysa walaal xaaladaha ka soo cusbanaada xageena dhamaan dhulka Soomaalida konfurta Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo dawladda deegaanka ba uu ka soo cusbanaado marka weekii hore bilowgiisii ka dhalacay dawladda deegaanka qaybta wajale xuduudka Soomaaliland dhinaca kale ka xiga ayuu ka dhalacay waxa la sheegay markii uu horeystay in la xaqiijiyo 40 qof oo arur u badan in uu soo hortay welinow socdaayo xanuunka weli uu sii faafay Soomaaliland ba shalay tolayadna tagtay inuu ay tagtay dadana wajale kaga xaalad degdeg ah ka dhawaaqday wax dhimashada lama sheegin laakiin waxa u badan tahay sida uu eegtay inaan weli la sameyn wax cilmi baaris dhanka kale sida la sheegayo hay'adda caafimaadka Safe Children oo ka mid tahay waxay qortay in 4300 uu ku dhacay koonfurta Soomaaliya 4000 qof meela qiyaastii inay wax dhimashada dad laga soo sheegayo markaasi markasta la wuxuu noqonayaa inuu sii faafa xanuunkiyo oo hal qof hadduu ku dhaco wax laga hal qof inuu 10 qof ee meesha wada joogo inuu markaliya ta wada saameyn karo halka qof markuu ku dhaco xanuunkaasi qofku inuu hadii aan laga gaarin xaalad ku noolaan kara ama chance qofka lagu badbaadin karo 4 saacadood qoraata marka hadduu qofku wax laga yaba ilmaha yare ee iskuulka jooga intuu ku soo dhaco intuu iskuulka dhexeyo xanuun ku dhaco inta guriga soo socda inuu dhimashadaba gurigaba iyo dhimashadaba mar wada noqdaan marka chance ku faafaya aad bii u badan tahay hadii aan laga new shambiyot ka ama fefe kalora ma daacunka waa xawiyan xanuun dunida oo dhan oo xanuunada dunida oo dhan ee fashion disease ka ama benign disease kala xanuunada faafa waliba wuxuu kaga jira xanuunada safka horeeyo kaga jira xanuunada sida ugu fog u faafi kara dunida markii ugu horeysay wuxuu ka dilacay qarniga 19aad wuxuu ka dilacay hindiyo ka dilacay markii dambe hadana wuxuu soo gaaray 1916 kii soo gaaray aasiya soo gaaray afrika ayuu markii dambe soo gaaray 1917 kii wuxuu la sheegaa inuu balaayiin dad ah uu ka sameeyay oo dunida uu ka sameeyay marka waxa xanuunada qaaradaha qaarad dal tu dal qaarad iska gudbi kare markii yaata dad lain kara walaal sida loo xakameyn karaa way fududahay waxa weeye xanuunada sida ugu dhow loo daweyn karo kamid yahay haddii laga loogu talagalay weeyaan laakiin marka loogu talagalay waa in shakhsi qoys degmo dowlad ilaa halka uu sareeyo uu isku xiran yahay gargaarkaas ama kala ku talagalkaas isku xiran yahay waxa weeyaan in marka ugu horeysta la ogaado xog la helo in xanuunkaas jiro oo la ogaado in deegaanka jiro marka labaad waa in la baaq la tiro oo warbixinta dadku dhan la gaarsiiyo marka saddexaad waa in qoys ilaa qof la sameeyo in loo lagu toobaro dadku sidoo ugu hortay karaan sida oo aariska ugu yar baa la isticmaal kara imika magaalooyinka kale waa gargaarka wala sameyn kara laakiin miiga oo aaris ma taalaha dadka deegaanka dadka reer miiga ama reer baadiyaha oo aaris ma haystaan laakiin waa in la baraayo qof walba lagu tarin gareeyo ama wacyi gelinta la sameeyo milix baa ayaa la sameeyo waa in xadiga qofka milixa la siinayo ee qofka loo qasay ee lagu sii meel gaariyo waa in la sameeyo waa in shaqaala caafimaadku heer degmo ilaa heer gobol uu sameeyo wacyigelin xoog sameeyo waa in shaqaala la diyaariyo waa in baabuurta degdega la sameeyo qofku heer buu soo marayaa markuu qofku fuuq baxo wax laga yaabo in oo aaris waxba u tarin laakiin waa in la sameeyo infection la qaadanayo faleen badal jirka laga qaadan xididada laga qaadanay waa in baabuurta degdega si degdeg ah loo soo gaarsiiyo marka haddii hadalka oo kooban waxa weeyaan sidee loo hortay karaa
qof ilaa halka qaranka ugu sareysa waa in proseska lagaga hortagay oo isku xirnaada waa in la yareeya meelaha dadku biyaha ka wada cabbiyaan oo kulleyriin lagu wada shabaayo la joojiya la xakameeya meelaha biyaha lagu wada cabbiyaan meelaha la isugu imanayo oo meelaha la isugu imanayo xakamada saribadii baa ka mid a ceelashii biyaha ka mid a meelihii kale suuqii baa ka mid a goobihii waxbarashada ka mid a meelahaasoo dhan bay doonaysaa in laga taxadiro wacyigelinta la badiyo oo qof kasta alaba la idhaahdo dhegtaadi ishaadu xoogka u taagnaadaan si aad mar kastaala alamkaasi usoo dhaco aad gargaarkaaga amba u dalban karta amba adiguba aad isku sii samayn karta niyow inagu khibrad ahaan waxaynu u leenahay coronaviruska ama covid 19kiibayn khibrad ahaan u leenahay inu garanna inta kale marka waxyaabaha dadku akhrisanayn ama dadka waxbarta marka laga yimaado dadku qof waxbartayo qof kasto fiil kasta ku jira covid 19kii buu garanayaa xanuunkii faafiyay kani covid 19kii boqolkiiba boqol uu ka halis badan yahay waayo covid 19 waxa laga yaaba muddu soconayay mudda tastigabaaba todowiig dhan qaadanayin dadka la tastgareeyo laakiin kani waxa weyaan waxabaad haystaaba afar saacadood oo quraata qofku sidaad ugu dhaco waxaa laga yaba adoo guriga gaadhay ama suuq gaadhay ama farmasiya gaadhay ama dhakhtarka gaadhay inuu qofku u geeriyooda laga yaaba markaasi waxay noqonaysaa awoodda ugu badan ee laga hortagi karo waxay noqonaysaa awoodda qarankii noqonaysa marka haddii taasi la waayo ama taasi meesha ka baxdo waxay noqonaysaa inuu dhammaan saameeyo uu dadka saameeyo oo meel kastuu ka dilaaco uu sii fido xilligan imika la dilaacaya ama xilliga roobasha curanaya ama diraacda ama kaliisha inuu dhaqaanona waa xilligu roob uu dilaaco oo waxaa laga yaabaa meel laba kilomitir noo jirta fayraska yimiday ama qofka uu saxaradiisa soo raacay inuu daad kusoo qaado markaa xilliyada shubanka uu dilaaco asaliyanba waa xilliyadan uu roobka curanaya markaa iminka halistiisa aad bay u badantay marka waxaa laga yaabaa inuu dadka oo dhan uu saameyn karaa laga yaaba haddii aan taxadir buuxal laga sameyn ani waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob baan soo jeedin lahaa in dhammaan gargaarka laga daayo siyaasadda imika tusaale ahaan wax ka dilaacay dowlad deegaanka oo xagga xuduudka etoobiya ay leedahay u ka dilaacay xaggan sokeeya dirtaba uu usoo gudbo oo somaliland shalay tolo way tagtay gobolka gebeli hay-adooga caafimaadka wasaaradda caafimaadka qeybta way tagtay xaggan kale ribootka way sheegeen war-saxaafadda way sheegtay inuu gargaar degdega laga dilaacay marka waxaan usoo jeedinaa in laga horta marka ugu horeysa dadku waa dad waxaa laga yaaba inuu qof laba qof hoys dhale midna xaggan xuduudka ka degayn midna xaggan xuduudka ka degayn waxaa laga yaaba inuu qof beertiisu kala dhex maro xaggan xuduudka ka degay xaggan xuduudka ka degayn marka siday u badan tahayna xilligan geesku siduu u yahay xaaladaha marka la eego ama xaaladaha dhaqaalaha ama xaaladaha la eego in gargaarkaasi hadduu xanuunkaasi sii dilaaco roobashuu la daano xanuun kale si dilaaco la xakameyn waayo in laga kabsan laga soo kaban karo ilmaha marka waa in laga daayo wixii siyaasada uu gargaarka caafimaad labada daamoodba xaggaas etoobiyana xaggan ka shaqayn karo kana xagga ka shaqayn karo baabuurta gargaarka ee deg deg labada dhanba iskaga gudbi karaan waa in dadka lagu tababaro oo wacyigelintu baabuurta lala dhex maro dadka hay-adda caafimaadku wasaaradda caafimaadku way haysataa dad resource wa haysataa dad kumanaan qof bay haystaa sanadkii caafimaad kasoo baxo guryaha iska jooga way shaqaalaysiin kartaa oo volunteer bay ku shaqayn kartaa wacyigelintii samayn karaan xaafadaha miyigay tegi karaan degmooyinkii tegi karaan goboladii tegi karaan marka waa in isku gudubka gargaarka isku gudubkiisa la fudeydiyo waa in guri kastaala qof kastaala oo iyo guri kastaala iyo tuulo kastaala iyo magaalo kastaala iyo waddo kasto la dhigo waxyaabaha gargaarka ee intaan antibiotic lasoo gaadhin waa in waxbaasheer oo caarista la dhigo waa in call center la sameeyo meelaha gargaarka xarumo caafimaad call center la dhigo waa in baabuurta heegan ku jiraan waa in dadku heegan ku jiraan waa in mas-uuliyiintu heegan ku jiraan isku gudubkana waa in la fudeydiyo dadkana waa in si maalinlaa amaaha ee si maalinlaa ma noqonaysa si saacadlaha maalintiiba laba jeer in warbixin lala wadaago halka xaal maray oo qof kastaalena lagu sheego loo sheego la dareensiiyo ama la ogeysiiyo xanuunkan halistu keeni karo iyo sikinadu ku gudbi karo waa in taasibu ay la taani isxaaq cabdulaahi axmed wararka laanta af soomaaliga c b a t v hargeysa waafi app waa applicatin casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal e v c balas xawaalo taj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaba ku soo wici kartid waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.